joogitaanka sanadkan aan isugu soo noqonay markii labaad bandhigga caalamiga ah ee bugaagta lascaanood, laakiin sanadkan sababta sarada COVID-19 daraaddeed aynu ugu bedelay oo laga dhigay bandhigga hibo iyo halabuur runtii ah barnaamij ka turjumaya fikirkii bandhigga bugaagta, balse markan ka ballaadhinaya oo muujinaya hibada dhalinyarada ku nool gobolkan, dhalinyarada ku nool magaalada Lascaanood iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland. Dhalinyarada kasoo qayb gashan oo halkan ku aragnay aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Runtii waa wax qof kasta oo jecel fanka, oo jecel suugaanta, oo jecel qoraalka, oo jecel waxalaalay wax kastoo ku saabsan halabuurka maskaxda iyo koritaanka shaqsiga bini'aadmiga, taasoo korisa ummadnimada iyo dadnimada. Qof kasta oo ehel u ahay wuxuu ku farxayo. Dhalinyarada halkan isugu timi waxay muujisay wanaag, waxay muujisay in loo hambalyeeyo. Sidaa daraaddeed waxaan filaynaa laba cisho oo ka bilaabmay saaka oo aad iyo aad u xiiso badan inaad nala joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.